Sudan arday culuumta diinta Islaamka ka soo baran doona dalalka Suudaan iyo Saudi Arabia ayaa lagu soo gootiyay magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay masuuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada, uqaafta iyo diinta, xirilaalinta iyo culimada Soomaaliyeed. Xiriirka macaahidda sharciga ee Soomaaliyeed ayaa gacan ka geystay inay ardaydan helaan deeq waxbarasho iyagoo ka kala yimid deegaanada Puntland, Soomaaliland iyo gobolka Banaadir. Cabdiqani Maxamed Ismaaciil oo ku hadlayay magaca ardayda waxbarashada aadaya ayaa u mahadceliyay xiriirka macaahidda sharciga ee Soomaaliyeed iyo wasaaradaha dalka ay ka soo shaqeeyay arrinkan. Ugu horreyn, insha Allahu tacaala, waxaan u mahadnaqayaa culimada dadaalka intaa dheeraadka ah noogu jirta, sida hagar la'aanta ah noogu hawlan si ay waxa weeye arrinka iyaga meel u marin lahaayeen, ee noogu tegay waxa weeye jaamacadaha si malafaadka iyaga loo aqbalo, ee maantana noo ordaaya, noo dadaalaya, ee waxa weeye daafaha adduunka arrimaha ka ridaaya. Sheekh Bashiir Abu Shayba oo ka mid ah madaxda xiriirka macaahidda sharciga ee Soomaaliyeed ayaa sheegay inay door weyn ka qaadanayaan sidii ardayda Soomaaliyeed ay deeq waxbarasho uga heli lahaayeen jaamacadaha dalalka Islaamka. Runtii ardaydaas oo aanu joogna galabta sagoontida kuwa horay u tagayba waxay dadaal ayakuna ay dadaaleen, raabidaduna ay dowr ku lahayd in raggaasi runtii ay ardaydaas waxbarasho helaan, waayna ka qayb qaadatay runtii wasaaradda waxbarashada. Cabdiweli Axmed Cumar Xeellaale ku-xigeenka qaranka ayaa ardaydu ku bogaadiyay inay ku dadaalaan waxbarashada ayna garab taagan yihiin. Innagooba dad Islaam ah oo Ilaahay ku xirana, haddana rabna inaynu dadkeennan ka badbaadino cadaab iyo naar iyo gaalnimo iyo kufri, waa inay himmadeennu intaa ka sii sarraysaa. Waa inuu nin walbo idinka idinka mid ah ku fikiraa boqolaal intiinan oo kale tahay inuu soo saaro. Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya Cabdiraxmaan Jaabir ayaa ardayda ku wacyigeliyay inay dalkeenna fariin wanaagsan ka bixiyaan waxa ay soo barteenna ay dalka kula soo laabtaan. Run ahaantii waxaa kaloo muhiima iyadana in meesha aad tagtaan aad ka faa'iidaysataan. Waxa ilaa hadda aad hesheen waa furihii waxbarashada. Waad ogtihiin risaalada dalkan markii soo gaartay ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaanba geeska Afrika waqtiga ay ku soo gaartay iyo duruuftii loo soo maray. Raxmi Yuusuf Jimcaale, warbaahinta qaranka, Muqdisho.